jamacadada khaarijiinta afar bilood bay baxayaan, afartan bay baxayaan, muddadaha eegine muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi summa wallaah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culimmada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, islaada ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooga muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Waxaan xasuustaa 12 sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday, magaaladii markay ku baxeen dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen, waxay idhaahdeen war inniku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafaddan deggan ee salaadda aana tukan mid qaado jamacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga oo 7 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisay, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa i qabsane, waa oday dhib badane aqalkiisa sheedan iniga tilmaamiye hay soo sheegin aniga. Waaya wixii dhibaatay ini soo gaadhana inikaas gaadhsii marxaba. Albaabkii bay garaacay, waa 5 galabnimo sadoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taalla, islaan male ilma male waa keligii buu nool yahay 2007 jir saabu barbaray waa ag fadhiista. Albaabkii markuu ka furay inaa jamaaca nahay, masaajidka kaa soo booqanay, waa ku soo ziyaarannay, ma ziyaara ahaa ziyaarada waan aqaanay u kaadiyay buu yidhi. Qolkii buu ku noqday lacagad buu soo qaaday, ziyaaradii wuxuu booday qoladii tariiqada suufiyadu berigo rereera waa ziyaaradii shaqabale keena oran jiray ku iska dhammaata aan malayna ana xaqiiqa jabuuti ku iska dhammaata xaqiiqna mooyaane yaa ibaga ziyaarada waxa isku badishay ilaahay dartii baa qofka loo ziyaarinaya oo waxaa badishay ilaahay dartii baa ku soo booqano ku soo ziyaarinay waxaa duyana kuma sidno waxaa duyana kuma kaama doonayne khayrka jamaacadda ka yar dhageysan wada dhageysanay markaasuu yaa wardad lacag diida marka lacag ma qaadano weli intaan noolahay waa qof lacag diida waa iku weyn maxaa tihiin may annagu adeer lacag ma qaadane laakiin waqtiga dadka ka qaadana waqtiga 20 milyan ma nasiin kartaa soo fariisni waa lacag diida maanaaba arkin la yaab bay ku noqotay waqti khamrigiin halkan ay taallaa jamacaddiin halkan iska fadhiisteen indhahay ka qabsadeen waxay idhahdeen annagu jamacad waxaanay martiya magaalada heblaayaan ka imanay dadka muslimiintan ziyaaranaynay ka bukaan u ducaynaynay ka dhibaataysan baan ogaanaynay dadka waaweyna waan soo buuqanaynay dhallinyaradana masaajidkan ugu yeedhaynay halkii hadalkaa markay yuu furfurmay wax lacagna ma qaadataan may ma qaadanno oo lacagta ayaa inaga bixiya bilmaali wa nafsi bilmaali naftaydiiyo maalkayga ku soo baxnay ilaahay bay markaa kala hadlay caadamadiisi aakhiradii noloshii dambe qabrigii qiyaamihii u fikray markaa wuxuu hadalka adigu leedahay weligii ma maqalay weligii wax hadalka ila soo gala maxaad iga rabtaan adar ii sheeg lacag waad igu diideen wax kala sheegta waxaa kaa rabnaa annagu 2 qofaan nahay amiirkii iyo jamaacaddii odayaashii miskiidkay joogaane inaad jamaacad u tagto aad soo salaantid bas intaasaa kaa rabnaa ma intaa usuha waan raaci darkii uu soo xidhay dhaladii khamriga halkii buu kayimid quradii la socda saadkii buu jamaacad u soo raacay wuxuu yihi salaad ma aqaan waxaa waxba male iska weysayso weyse ma aqaano kana ku ag fadhiisana siduu sameeya u samee salaad ma aqaano kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo suu rukucan u ruku halka intii uu sameeyey ayaa liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen maqribkii baa lagu eedaamayba dadkii xaafadda way daawanayaan odagii hebel hebel bay maanta tabliiqi miskiidka soo geliyeen war tabliiq ma soo gelin ilaahay baa soo geliyey yaa soo gashay لئن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم علي النبي عمر هذا الك كلها دغال بودره دغال دغال خيبر بو نبي قودري انه سبب يهود لكن النبي كتب هذا وحري علي اوغو مي الله دغال لما بو كيري لا سيد اي كنقنيا مرغا بو نبي علي دغاي سبو كيري مد يكا كمدو سبب داد الى كو سو حديو ايا جيلكيس عصاس كا خير بدل مقصود قتال كو امحي hidaaya looga dan lahaa hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan dagaal meesha ma imanayo ugu dacwa muqaddam cala kulli shay dacwada ka horeysa wax walba jamacaddii waxay idhahday war annagu ma soo gelinay ilaahay baa soo geliyay daaya dee daaya salaaddii maqrib uu la tukaday
bayaankiibuu la dhegaystay, cishaaygiibuu la tukaday, cishaaygii intay soo kaxay bay masgiidkii keeneen, haddana salaaddii fajar isagoo lugihiisa ku socda masgiidka soo galay. Toddoba maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo ilaahay waa ka mana qaatay. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل الجنة فيدخلها وكي حديث نبي قوله انت تاكين لك مركي النار توقع له أيا إلهي جل وعلا قدرك هرقو قرنا أيا الله هرمرين دين أعماش جنة الله وعين تضمن ما الموضوع عبادة استي صدابا للرجين إلهي جنين وكبقلي لأن قاتمة بي لهو أقاجي حسن الخاتمة هو شيء غالي. أنك جماعة بري أنك خارجين ودنا ذا قال ذا شيء يا. أيا لنوش شيء إن مسلم أو الصومالية لكن ماشي عن جو نوح جري أفرت كيلومتر وأبو قني. إن أضاي ودادي ساكو قياس الدوري اللي حدا جر. مركز ويا جماعة هل كيف تمد حق أي ضل كيما كيما. حاولت ما دم ضدك مسلمين هنا زوز زيارة بس. وخرج كيا اللي قبل حيا بالمال والنفس وفيزا وطن كان لما هلا سيادكو هشين إلهي باب بحيا رزقا قادو ما دال كان وادي من أما عزكو قالي ما دل لكو قالي حاد دون أسانيم لجماعة دي مسكيد كاسي جوغا إلا نرع لهم دونين تهنو مسكيد حد دي أمبا تقاول أحد بالما كلانا صلاة دايدان إلهي باب بقولي لكن مر حداد بري ما جوغتان واحدة ها ونيم بقولي dalkii Soomaaliya warkiisa rabaa Soomaaliya haye kale Soomaaliya warkiisa waa lagu seenaa Soomaaliya islaamnimadan u socona uu muuqatay Soomaa afka Soomaaligu xiseynaya haye namari shuu nooyimid maalintii dambe baa soo dhaweynay nasiib jamacada waxa la socda oday markii ay istahoodeen dadka Soomaalidu markii ay istahoodaan mid qaraabadiisa is garteen markaas waan barri kee balay adiga la oran jiray baa waxaad ka shaqaysaa imika waddankan shaqo ayaa annaka noo dhiibanaya guri shaqo ma jirtee laakiin jaamacad baa dhigtay oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay bal ii sheeg wuxuu xidhiidhka labada dowladood deriska ka dhexeeyaan bartaa wuu cilaaqa bayna duwan markaasuu ku yidhi xiriirka adiga ilaahay naga dhexe ma barataa markaasuu rimay salaaddayduba waa galabgalab buri galabgalab xiriirka adiga ilaahay naga dhexey ma barataa markaasuu rimay professorada jaamacadda ee Niidhiga xiriirka adiga ilaahay naga dhexey ma ka hadlaan iyagoo ma yaqaanaan markaasaa lagu waxba maad baran baa lagu yiri xadiiska maadan maqalo nabigu leeyahay a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 cimr al-ghalib ka ummadayda buu nabigu yiri waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa adiguna waxaad leedahay 2 iyo 60 jir baan ahay intaad si noolaan doontaa buu ka yidhi salaadaydina waxaa leedahay waa galabgalab xiriirka adiga ilaahay naga dhexeeyana waa daciif kuwan wax ku dhigana waxaa tiri xiriirka maba yaqaanaan siday kula tahay buu ka yidhi aaway caqligaagii rushdigaagii hadalkaasi yaroo basiir ee jamacad uu tiri laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tugada gurigiisii buu tagay salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamacadda u yimiday wuxuu yidhi hadalkaad igu tiraada ma xalay ka seexan kari waayo hadalka xalay igu jiraadeen waa ka jibsan kari waayo daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco ummadda khayr u rajaynayo ummadda wanaageega ka fikirayo hadalkiisa ilaahay wuxuu gelinayaa ta'siir saameyn buu hadalkaagu yeelanayaa hadab soo islaaxaya ummaddan islaaxiga ka soo qayb qaadanaysa qaylada aan qaylayno waa ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno wada niyooda insha allah oo haddii laynaga dalbo inaan diinta u baxno بحينا وإذا استنفرتم فانفروا بنا بقول أبيك الجماعة هنا مركز كسو قيب قال كل أنك الدينات بفضل الله عز وجل أبيك إنه تجمعه بان وفير صدو مسايد قوة بحسما يا بهذه الطولة زماننا تعودوا وحي سوى مرتحل لها جماعة المسكيد كمركز كتاقان لقاك يا عجري ما أنتنا دعوت وحي مريسا إن مراكزتي هل كأيجوك ستأفق واجتماعي ذي مركز ليد هل كما لقوا قبان لابسنا كدي ماشي يراتي
meel galaa loo guuray meeshii way yaraatay. Hadda annaga jabuuti waxaan maraynaa meeshii saddexaad. Ijtimaacii u horreeyay 1992 200 qofaa ka soo qayb gashay 10 sano ijtimaacii masjid marka lagu qabtay magaaladii dhexdaa xidhantay masjid galo weyn bay dawladdu ku deeqday dacwadii. Haddana kiina uu xidhmay, kiina waa laga baxay, bannaankii magaalada loo baxay, bannaankii magaaladana sanadkan 40,000 qofaa ka soo qayb gashay ijtimaacii 40,000 qof. Hargeysana waad ogtihiin war khayrkaabaa inoo baxay, khayrkaama ku darsanaa khayr. Ha dhacada dee dhegaysta diinada wanaagsan noqo, shaqaale diinada wanaagsan ba ka sii fiican. Allah inagu anfaco, Allah inu dambi dhaafo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.